xogayaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye mustafe maxamed yuunis mustafe waxdad oo ahaa ninka u qaabilsan ama wakiilka xisbiga kulmiye ee dhinaca codtirinta doorashadii la codeeyey 13-kii noofembar ayaa maanta mar uu jirjiraad ku qabtay magaalada berbera waxa uu si weyn u ammaanay mahadna u celiyey taageerayaasha xisbiga kulmiye ee sida nabdoon uga codeeyey guud ahaanba gobolka saaxil waxaa kale uu si weyn u ammaanay xisbiyada qaranka oo uu sheegay inay guud ahaanba somaliland si wanaagsan u tartameen taageerayaashooduna codka si nadiifa u dhiibteen waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan ana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigoo mustafe maxamed yuunis xogayihii golaha dhexe xisbiga kulmiye dadweynihii ka footeeyey gobolka saaxil oo ku footeeyey si nabada 100% quruxa qof la riixay iyo qof wax loo geystay xisbi kasta ha ahaadee aanu jirin aad iyo aad baan dadka ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay u shaqeeyeen codka ay geliyeen maxaan idhaahdaa gobolka saaxil oo cod wanaagsan soo baxay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo isla markaana xubinta commissionka u qaabilsan tirada guud gobolka saaxil xisbiga kulmiye mar labaad baan dadkii kulmiye aada ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay xisbiga kulmiye ugu footeeyeen mar labaad baan ugu mahadnaqayaa tiradiina way soo dhammaatay ha wax waliba way dhammaadeen waa guul doorashada iyo waqtigeeda iyo maxaan idhaahdaayay tiradana waxaa ku dhawaaqi doonaa commissionka ayaa ku dhawaaqi doona annaga way naga xidhan tahay laakiin xisbi waliba wuxuu haystaa wixii uu lahaa ayuu gobol walba haystaa gobolka saaxilna way xidhan tahay sanaduuqdu way xidhan yihiin wax waliba way dhan yihiin xisbi waliba tiradiisu wuu haystaa laakiin anshaxa awgii ayaanaan anagu miidiyana ka sheegi karin meel kalena ka sheegi karin xisbi ahaan ayaan wax ayaga u haysanaa xarunteeda guud baan ugu gudbinay wax waliba way dhan yihiin ku dhawaaqista ma lihin iyo sheegsheegidda codadka waxaa leh commissionka iskale taasaan u dhaafayaa mar labaad waxaan u mahadnaqayaa commissionkii qaranka ee sidan quruxda badan leh isaguna u shaqeeyey baan u mahadnaqayaa ciidankii ammaanka ayaan u mahadnaqayaa xisbiyadoo dhan baan u mahadnaqayaa sida quruxda badan ay uga shaqeeyeen codadka ay u kala qaateen wayaasiin jaamacali